xeerilaariyaha guud ee Mareykanka Wilman Beer ayaa sheegay in isagii waaxdiisa cadaaladdu aysan helin wax cadeyn ah ay ku taageerto. Sheegashada madaxweynaha Donald Trump ee musuqmaasuqa doorashada 2020-ka, Beer waxa uu ka mid yahay dadka aadka ugu dhow madaxweynaha iyo xeerilaaliyaasha loo imaday in ay baaraan waxa dhanka kale ay u rogi karaan. Guusha uu gaaray Jabeen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sii watay sheegashada aan isilka lahayn ee ah doorashada in lagu shubtay, waxaanu gaashaanka u duruuray inuu ku guuleystay, waxaanu kulan la qaaday qareenada madaxweynaha iyo ay sheegayaan in ay xeerilaaliyaha guud uusan wax badan uunu ka qaban bartanka, waxa aanu wacad ku mareen in ay isdagaalayaan. Hadalkan xeerilaaliyaha ayaa waxa uu dhabar jabin weyn ku yahay madaxweyne Trump, kaasi oo ganafka ku dhuftay inaanu aqbalaynin guusha. Waa Hibe Ibrahim Ismaaciil, Star TV.